بسم الله الرحمن الرحيم كلن ونكسن قضبضة وقومهم سن ورقة صومالي دي عالم كوحاو قدرون مدحوين فرماجو اوه مركن دوني ينو حلك كقادة ترياش عيدة مدى قلب كسيدة سيدة عبد حسن حجار ودواج يوسف راق يتليها عيدة مدى أسلوبتا مهد عبد الرحمن آدن كالورانا وحان إذيثي شاقنين تليها النبسو قيدة فهد ياسين إساقنا سيفت دادك قادي دونت وكمي ديهي واربحين كوبانا وانا وقاني أرمهاس حلالكا مدحوين فرماجو ولد معسين يهي حبناها غار كود وان وقاني دولد مريكن كسي كديسا إيكا غفر حسافيلا صوماليا وحانا aan idin hayna waxay ku saabsanayd farxadaas warbixin alaabta ay ka soo dejiyeen dawladda Mareykanka magaalada Muqdisho nabad iyo nolol oo laba daran mid dooro ku wajahaysa doorashada 2022-ka fursadaha u bannaan madaxda qaranka ee hadda xilka haysa amar uu bixiyay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre oo wasiirka caafimaadka ay fulisay si degdeg ahna kaga soo muuqatay kaamirada horteeda xilka qaadistii lagu sameeyay gudoomiyihii degmada Shibis oo cabsi ku abuurtay gudoomiyaal kale oo lacag baad ah iyaguna shacabka ka qaadi jiray gudaha Muqdisho baabuur xamuule oo agab kala duwan u siday ciidamada Itoobiyaanka oo lagu gubay sida la sheegay deegaanka ka tirsan gobolka Bay murashaxa Soomaaliya madaxweynaheeda 2022-2020 Daahir Maxamuud Geelle oo waji kale u yeelay hoobiyeesha alaab lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee Muqdisho iyo xirada Xalane qodobka dibadana waxaa ugu dooroon madaxweynayaasha Ruushka iyo Venezuela Nicolas Maduro iyo Vladimir Putin oo saacad qadka taleefoonka ku wada hadlay u diyaar garoobo qodobada soo faafsan taariikhdu waa 22ka bisha 4aad ee April sanad 2020-ka warkii oo fidsan aan ku bilaawno isbeddelkii ugu weynaa ayaa madaxweynaha qaranka markan uu damacsan yahay in uu sameeyo waxana madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayaa in uu xilka ka qaado taliska guud ee ciidamada qalabka sida aan xogaha ku ogaanay shabakada wararka maanta ayaa ila muhiim ah waxay u sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu xilka inuu ka qaado rabo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar waxaana beddelkiisa la diyaariyay shakhsiyaad kale sidaas la mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odawaa Yuusuf Raage ayaa laga yaabaa in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweyne Farmaajo ayaa booska Odawaa waxa la sheegay in uu geyn doono sida wararka qaar aan ogaanay shakhsi ka ag dhow madaxweynaha oo hadda xafiiskiisa ka shaqeeya taliyaha hadda xilka haya ayaa loo magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhiye ee dalka Saudi Arabia waa Cabdi Xasan Xijaar waxaana laga warsugayaa in ay boqortooyada soo aqbasho safiirnimadiisa inta aanu xilka wareejin Xijaar oo safiir laga dhigayo kalka laga soo tago waxa iyana saacado ka hor aan baahinay in taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yasiin Xaaji Daahir isagana uu iska casili doono agaasinka hay'addaas kadib cadaadis ballaaran oo madaxweyne Farmaajo kaga yimid wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya kana biyadiisan la shaqeynta Fahad Yasiin waxaa in madaxweyne Farmaajo isagana uu xilka ka qaadi doono wararka qaarna aanu helnay taliyaha ciidamada asluubta General Mahad Cabdiraxmaan Aadan macad arrimahan iyo waxa ka soo kordhi kara xilli dawladda federaalka ee Soomaaliya la leeyahay waxay hadda wajahaysaa culaysyo dhinacyo kala duwan isla markaana ay soo dhawaatay doorashada 2020-2020-ka wararka kale ee arrimaha doorashada waxa la leeyahay laba daran mid dooro ayaa dawladdu ay ka wajahaysaa waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo aaminsan in madaxweyne Farmaajo ay hortaalo arrimo culus iyo tanaasul faragelin shisheeyey marka laga hadlayo ayaa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur in ay u muuqato soo laabashada Farmaajo inay adkaan doonto inuu tanaasul la yimaado kartina u yeesho muddada yar ee u harsan maaraynta kala guurka xaaladeeda awood wareejinta iyo in dalka dibaddiisa la tago in ay u diyaar garoobaan nabad iyo nolol ayaa ku adkaan doonta buu yiri waxaana dadka siyaasadda u dhundaloola ay leeyihiin dadaal badan ayaa ay dawladda dhexe madaxdeeda bixiyeen taas u sahli karta in xukunka ay ku soo laabtaan lamana oga doorashada in ay dhici doonto iyo in kale inkastoo guddiga madax bannaan ee Xaliime Yiri hoggaamiso ay dhawaan shaaciyeen inaysan haynin baahi keeni karta in doorashada dib loo dhigo
بل مركان ورقال الشباب ايا شكتي مسؤولية دوارر قاديد لغوك بي عيدما دا اتوبية لابا قاديد كأورالد اللو يقانو اي عيدما دا اتوبية عان كويهين ايا الله شيغي ان قرحيا لغو بيكسدي انتو قدحي سدن موين كبردالي وليب او دين لي قبل كباي وراركا ايا انتاسي كودراي ان قاديد كان اللغوبي اي ودين agab raashin u badna iyo sahay ciidamada ay isticmaali ilaahayeen laba sargaal ayaa miinada kooda iyagoo baaraya la sheegay in qarax uu haleelay iyadoona faahfaahinno intaas ka badan aan la bixin marka laga soo tago sheegashada ururka al shabaab ee gaadiidka ciidamada Itoobiyaanka u waday sida ay sheegeen iyagu oo ay gubeen qaraxyada ay la beegsadeen ka sokee mahayno xogo cadeynaya sheegashada shabaabka iyo gaadiidka ay gubeen dhinaca kale al shabaab ayaa dhowr jeer hoobiyaal waxay ku weerareen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho iyo xerada Xalane qaar ka mid ah hoobiyaashaas ayaana ku dhaca saldhigga Xalane ee ay diblomaasiyiinta caalamiga ah ku shaqeeyaan hadaba murashaxa madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa waji kale u yeelay weerarada lagu qaado buubay deegaanka Aadan Cabdulle iyo waliba nawaaxigiisa inkastoo qasaaraha muuqda sida dhimashada dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ay ka sinnaan karaan weerarada kale hadana marka ay garoonka diyaaradaha joogto weerarada noocaan ah waxay bulshada iyo magaalada ku yeelan karaan saameyn taban oo intaas ka badan marka koobaad garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle waxa uu adeeg siiya Soomaalida ku nool magaalada iyo waliba gobolada waxaana uu il dhaqaale u yahay dawladda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo mucaarad dadban ku ahaa waayihii dambe nabad iyo nolol ayaa markan raba in uu madaxweynaha dalka isku soo taago doorashada 2022 sanadka soo socda waxa istaagi doona dowladmadeeda caalamiga ah marka hore hadii shabaabku ay sii wadaan weerarada wuxuuna ka digay in gobolada dalka iyo guud ahaan waddanka ay saameyn ku yeelan doonto arrimahaas hay'adaha iyo safaaradaha fadhigoodu yahay xerada Xalane ayuu sheegay inay ka guuri doonaan hadii weerarada ay sii socdaan sida uu sheegay Daahir Maxamuud Geelle safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Saudiga iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliyana soo noqday hagaag daawadayaal bal markan wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay ka hadashay wararkii ugu dambeeyay ee bulshada ay la wadaagayaan caabuqa corona shir jaraa'id ayuu ku qabatay barxadda hore ee guriga ra'iisul wasaaraha uu degan yahay Fawziya Abikar ma aysan soo bandhigin tirada soo korortay marka laga soo tago halkiis oo ay ku soo dartay 164 ayay tirada guud ahayd saacada ka hor laakiin iyadu waxay sheegtay in ay 160 kiis cudurka corona dadka laga helay ay yihiin waxa ay tacsi u dirtay dadka todobada gaarayay ee COVID-19 ugu dhintay gudaha dalka tirada waxay maraysaa dadka Soomaaliya dhan uu ku dhacay 165 dhimashada waxa way ilaahay hadda todobo ilaahay uu naxariisto intii dhimatay saddex qof oo kamid ah 164 taasna cudurkii waa ka raysatay ilaahay waa caafiyay wixii details ee ku saabsan isbitaalka Martini iyo inta jiifta iyo cadadooda isay kala yihiin dhakhtarka noo sheegay isbitaalka 24 saac fariisto wax ka maamula taqaatiirta laakiin guud ahaan waxaan rabay inaan idin sheego tirada inay intaas tahay waxaase inay kaamirada ka soo muuqato la sheegay in ra'iisul wasaaraha dalka mudane Xasan Cali Qeere uu amar ku siiyay waxana taas la doonayay in lagu beeniyo xabsi guri la galiyo wasiir Fawziya saacadii la soo dhaafana baraha internetka lagu faafiyay wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaana hal ku taagan marka la eego shaqada xukuumadda maadaama Yaxye Cali Xasan iyo Yaxye Hareeri oo ra'iisul wasaaraha ku beel ah inta badan shaqadii uu la wareegay dawladda federaalka Soomaaliya ay xukuumadda u qabanaysay qaar ka mid ah dadka u dhundoloola arrimaha xukuumadda waxay sheegaan in ra'iisul wasaaraha uu aad u aaminay Yaxye Hareeri oo xogeyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda federaalka mar soo ahaana madaxii aasaasi jaamacadda SIU ee gudaha magaalada Muqdisho ku taala gabagabada ayaan soo gaarnay daawadayaal bal markan aan fiirina markana xilka qaadistii lagu sameeyay gudoomiyihii degmada Shibis ee xariga kadibna lagu daray Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen waxay sabab ka dhigtay in gudoomiyaal kale iyagana baaritaan lagu bilaabo waxaa la leeyahay degmooyinka qaarkood waxa ay lacago si dadban iyagana kaga qaadaan dadka degan
حافظها كلا دوان ادقموين كأي حكومان باريطان كمامول كقبل كبنادر ايا قد قارة وحل ساري عمر محمود محمد عمر فليش قدوم ياها قبل كبنادر ايانا الشيقي ان ارنتان اي مهيم تهي سقارة ان لولا سعود الددك حان باد يدباتوين كلو جيسان ايانا اي سان رالي كان نقونينين سيدا او شيغي يلا عقاها بادا اه اللوي دي سنايو حارون تسي اي دي دا مغالي دا مقدشو ايا وحا كوحيران قدومي حلك لغا غادي دقمي دا شبس سيدا سلامي دا در كينلي ودا جر اي ياقشيد ايانا هاد فرطا اي كو قدن تهي او قدومي ياشو دا للي يهي يغنا باري تانا ايا لغو بلاباي معد حالة دا يسيدا اي كودن بين دونتو دينا عكالي دولة دا مرايكن كايا ساعدة كهر غلب عافمان waxaa la sheegay in ku wareejisay dawladda federaalka ee Soomaaliya hay'adda gargaarka Mareykanka u qaabilsan USAID ayaana qalabkan caafimaad waxay ugu talagashay baa la yiri wasaaradda caafimaadka Soomaaliya qoraal la soo dhigay barta wasaaradda caafimaadka dalka ayaana lagu yiri hay'adda Mareykanka u qaabilsan dhinaca horumarinta ee USAID ayaa waxay dawladda Soomaaliya ku wareejisay qalab caafimaad oo looga hortagayo caabuqa COVID-19 wasaaraddu waxay sheegtay inay ka mahadcelinayaan deeqdan ballaaran ay ka timid dawladda Mareykanka isla markaana wasiir Fawzi Abikar Nuur ayaa sheegtay in Mareykanka hil iyo hooba uu la garab joogo dawladda federaalka si baa la yiri caabuqa corona meel looga soo wada jeesado bal markan noqodobka dibadda madaxweynayaasha ruushka iyo waliba kan Venezuela Vladimir Putin iyo Nicolas Maduro ayaa qadka taleefanka ku wada hadlay muddo saacado ah waxay ka arrinsadeen xiriirka ka dhaxiya labada dal isla markaana caabuqa corona iyo dagaalka lala galay la sheegay inay aad uga hadleen xukuumadda Kremlinka ee ruushka ayaa wartaafadeed ka soo baxay waxa lagu sheegay in Maduro uu mahadceliyay madaxweyne Putin taageerada xukuumadda Moscow ee la garab joogto magaalada Caracas ee caasimadda waddanka Venezuela waxana ay sheegeen inay markasta ka mahadcelinayaan arintan iyo waliba sida dawladda Ruushka ay u garab joogto dadka qaarkii waxay sheegeen in cudurka COVID-19 oo Venezuela saameyn taban ku yeelan marka la eego wadamada dhaca Koonfurta Latin America gudahanna daawadayaal intaasiin ku soo gabagabeynayna wararka Soomaalida iyo caalamka intaan wararkan oo kala dib isku arki doono nabadgelyo.